بجدليده كدو قن مجالده جواري عاصمته دولت قبلت كيرشبا الا ايا وحي عبشه خوغان كموجين ودوين كمجالده جوار حلقة ودو روبكا ايغونا شيغي ان ودوين كحافظها اي حرتان شخصيات كدغن وربحين امورتاسي لخريته وحي نو سو كوبيسا حمد ابو كر حسن حمد لول dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqeysta wadada bajaajta isla markaana ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay cabasho xoogan ka muujiyeen wadooyinka mara magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay sheegeen marka uu rabdo in aanan la mari karin wadooyinka isla markaana bajaajta aysan gali karin xaafadaha qaar ee magaalada Jowhar. Qaar ka mid ah dhalinyaradani ayaa waxa ay sheegeen in la ganaaxayo haddii ay galaan wadooyinka xirxiran ee mara xaafadaha magaalada Jowhar isla markaana 500 oo kun lagu ganaaxayo. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada oo la hadlay TV-ga Africa Cable ayaa waxa ay ka warbixiyeen dhibaatada ay ku qabaan marka ay marayaan qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Magacaygu waa Fuad Maxamed Xaaji, oo loo yaqaan Fuad Kurbi Bajaad. Jaad baan iskaga shaqaysanaa magaalada Shabeellaha Dhexe, gobolka Shabeellaha Dhexe. Yacni maalinta markuu roobku da-o iyo markuu roobku da-ayn isku hal maaha shaqada. Roobku markuu da-o jidgooyin ayaa jirta, xaafadaha lama geli karo. Haddana xaafadaha la gala dadku waa la ganaaxayaa, 500 lagu ganaaxayaa. Haddana alxamdulilaah wadooyinkii way iska rafaadsan yihiin, mar hadduu roob da-o lama geli karo waa dhiiqo, wadada mootooyinka meel ay maraan ma laha. Dadkana marka roob da-o yacni mootada maba raaci karaan bay ka cabsanayaan. Haddana maamulka waxaan ku xusinaynaa wadooyinka inay noo sameeyaan oo wadooyinka nala habeeyo. Aan ku xusinaynaa anagana waxaan diyaar unahay dadkeena inaan la shaqaysano, aanna u shaqaynaan diyaar unahay insha Allah. Gudoomiyaha degmada Jowhar wuxuu sheegay in wadooyinka dadka jidgooyinka dhiganaya inay furi doonaan. Ilaa iyo hadda waxa mar ka soo baxay ma jiraan, hadna waxaa sheegaysaa in wadooyinka ilaa adeer ay xiran yihiin aadan mari karin. wallaahi wadooyinka yani hadda yani xaafadaha yani qof walba wadadeeda dhagax bay dhigatay, lama mari kari bay leedahay. Man la mari karo mootada, hadii afka loo aadin mana mari karta dhiiqa weeye. Hadday may ay gasho kama soo bixi karta mootada. Yani maalinta markuu roobku da-o iyo markuu roobku da-ayn isku hal maaha shaqada. Roobku markuu da-o jidgooyin ayaa jirta, xaafadaha lama geli karo. Haddana xaafadaha la gala dadku waa la ganaaxayaa, 500 lagu ganaaxayaa. Haddana alxamdulilaah wadooyinkii way iska rafaadsan yihiin, mar hadduu roob da-o lama geli karo waa dhiiqo, wadada mootooyinka meel ay maraan ma laha. Dadkana marka roob da-o yacni mootada maba raaci karaan bay ka cabsanayaan. Haddana maamulka waxaan ku xusinaynaa wadooyinka inay noo sameeyaan oo wadooyinka nala habeeyo. Aan ku xusinaynaa anagana waxaan diyaar unahay dadkeena inaan la shaqaysano, aanna u shaqaynaan diyaar unahay insha Allah. Gudoomiyaha degmada Jowhar wuxuu sheegay in wadooyinka dadka jidgooyinka dhiganaya inay furi doonaan. Ilaa iyo hadda waxa mar ka soo baxay ma jiraan, hadna waxaa sheegaysaa in wadooyinka ilaa adeer ay xiran yihiin aadan mari karin. wallaahi wadooyinka yani hadda yani xaafadaha yani qof walba wadadeeda dhagax bay dhigatay, lama mari kari bay leedahay. Man la mari karo mootada, hadii afka loo aadin mana mari karta dhiiqa weeye. Hadday may ay gasho kama soo bixi karta mootada. wadooyinka oo u dhexeeya degmada Jowhar ilaa iyo intee ma aragta degmada Hongkong, carraga iyo laamigii waxaasoo dhan diin carro maaragtay lagu hagaajinin, khasaare aad yaa ka imaanayso oo dhibo u badan inta mootada ee ilmaha loo soo wada dhibo oo ku walaayaan. Xaafadaha magaalada Jowhar ku yaala marka roob da-a mootooyinka ma geli karaan, waxaan maqalnay inay xiran yihiin, maxaa ka jira? Maya, ma geli karaan, laamiga wax ka degan kara ma laho. Marka gudoomiyaha wuxuu amray in wadooyinka la furo, ilaa iyo hadda wax amar ka soo baxay oo la furay ma jira? Maya, weli ilaa iyo hadda wax amar ka soo fuli ma jirto. Maxaa ugu baaqaysaa marka maamulka? Yaa, maamulka maxaa ugu baaqaysaa? Maamulka waxaan ka codsanaynaa inuu boodhimanka noo toosiyo, hay'adtiicun inuu soo dejiyo, inta Koonko, inta Jowhar, inta booliisyadu oo xun dhanka magaalada Jowhar oo raxsan ilaa iyo suuqa xoolaha, wadada inay labada sugo si xaqaaniye dabaan lagu wada toosiyo, si baabuurteena iyo dadkeena shacabka ay ku nabad galaan. Laamiga waa sibirriqiinaya saaladii keenaysa laamigii oo laamiga qabyo noogu dhiganay horey birtima lasu gaarsiinay dhexiyay qabyo udhigana birre noo sugnay lugaha birrika la isii qarxinayo lugaha birri ku madiina wajin usureen lugaha laamigii un kulaalsanaada dhibeenu sigan lugii baa laga qarxin saddex mooto ayaa lugaha qarxinaaday laamigii waa si oo la qadarin carayn ugu shuweynay baabuur weyn ayaa marisa baabuurtii waa jibinayan laamigii jibinayan. Wadooyinka magaalada Jowhar marka roob da-o waxaan maqalnay dadka inay xirtaan, maxaa ka jira? Waa ninka si xiraya gurigii mala soo maraya meeshan boostmar waa laamigiina baabuurta sasaydu ama la mari karo maalin sidii.
maamulku maxaa ku baqaysan maamulku waxaas waxaan ugu qabtaan ee gacan ugu sigan duuy magal joog da sababtu ma wala gal ka isbiil oo isbiil nimoot ma wala gal ka dow ma wajinay waxa ka imaanaya meesha qasaar fara badan xafadii oo faatay iyo intay gaayigaad iyo dib ku dhacay wadooyinka xafadaha ma la gali karaan maya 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 sabab maxaa sabab dhoq dhoq waay waxa la sheegay in wadooyinka ay xirin yihiin gudoomiyaha wuxuu amray in wadooyinka la furo sax waa sax waa sax wadooyinka waa xirin yihiin haddana waxaa la amray in la furo sida oo haddii leesadaan laakiin sida hadda tahay ma wuu lagu sii gala karaa xamdaw kan xasan xamdidool afrika kaba tv johar